مشرع عبد الرحمن محمد عبد الله عيرو يا وحو كغيب قلي مناسبة اللي قسو دوين ايه حل لبانا دا ديگان كا ديگمدا سلاحلي او كوسو بيري حزبي ودني سيدو كوسو ورما يوري هنا مقالة دا هرقيسة فيصل محمد آدم فيفا او وركاني نوسو دري halkani waa deegaanka Salaxley oo dhanka koonfureed ka dhaca magaalada Hargeysa isamarhantaana masaafaan u jira inaa ka yar 70 km waa deegaan bulshada ku nool ay yihiin xoolo raacdaynta badan si weyn xilligan uga soo kabanaya abaarihi baaxad weyn ee kala sinaayeen deegaanada kale ee Soomaaliland bulshada halkan ku dhaqan tirahan waxa lagu qiyaasaa inaan ka yar 12,000 waana mid ka mid ah goobaha si weyn taarged ugu ah xisbiyada inta badan loolan ku ka dhaxayo dhanka doorashooyinka Soomaaliland isamarhantaana ku hirdama helitaanka codkan waxana isagu ka anba qaaday helida isla codka bulshada halkan ku dhaqan saaka socda dheer ugu buqolay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani aan musharax xajada madaxweyne ee xisbigaasi sidoo kale mas'uuliyiin tira badan oo xisbigan ku habdirsada kuwaas oo saaka hirti horaba socdaalka gaamba baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda geeyiga Soomaaliland iyagoona ku jaahaysan deegaankan barbilo waxay waftiga socdaalkooda lugti koobaad ka bilaabeen deegaanka uu baale oo si weyn ay soo dhaweyn kala kulmeen qayb ka mid ah bulshada xoolo raacatada ku dhaqan deegaankan oo si weyn looga dhexdhexan karay hooyooyin iyo sidoo kale waayeel inta badan si tacaruurahoodii kalgacanaan qaba wadani oo qalbi furan ku soo dhaweynayo oo rajaynayaan inuu mustaqbalka noqdo madaxweynaha dalka caruurtaydii iyo xoolihii waxaan u soo ooday kalgacalka wadani waxaan halka gudoomiyuhu xadhigga kaga jaray xafiis cusub oo xisbiga mucaaradka wadani yeelan doono waa ay sii anbaqaadeen socdaalkooda iyagoo weli ku sii jaaysan deegaanka Salaxley halkani waa deegaanka toon oo mar kale soo dhaweyn diiran waftigu kala kulmeen dadweyne tira badan oo sita calanka xisbiga u gaarka iyo sidoo kale caleemo qoyan kuna dhawaaqayay halku dhigiyo ay ku taageersayeen musharixiinta xisbiga waxaana khudbada kala duwan halkan ka jeediyay qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaan halkan ka soo jeeday ku abtirsada xisbiga mucaaradka wadani iyo musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ee cagta saareen banka weyne qool caday oo inta badan caanka deegaanada soomaalida waxaana isla markiiba ay gaareen deegaanka Salaxley waaxid halka ujeedada guud iyo dulucda gaaraan ee socdaalkooda ku qotamay jawiga guud ee goobtu mar keliya waa isbedelay zacabka sawaxanka alaalaska mushaaradda iyo sidoo kale soo dhaweyntuna waxaysa lagu wahayd wadada weyn ee halbowlaha dhex marta isla magaalada Salaxley dadweyne tira badan oo isugu jira waayeel waxgarad haween dhalinyaro dhammaantoosid astaanta xisbiga wadani caleemo qoyan iyo sidoo kale boorar ay ku xadhayeen ereyo ka turjumaya soo dhaweynta wafdiga ayaa lagu qaablay waxaana gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo mas-uuliyiintii kale ay welinaysay socdaal lagu ku mareen iyagu ay gelbinayaan kumanaan ka mid ah shacbigii halkan isugu soo baxay jidadka halbowlaha ka dhex goosha magaalada Salaxley masaafo aan yarayn oo mas-uuliyiintii sidoo kale kumanaankii gelbinay ay ku kaliyeysteen kasoko waxaa la isku biyashubtay goofagara oo loo sii diyaariyey in mas-uuliyiintu kula hadlaan taageerayaasha xisbiga waxaana halka ugu horeyn ka hadlay qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ka soo baxay xisbiyada kulmiyeeya sidoo kale ciid oo maanta si rasmi ah u shaaciyay inay ka biiqeen xisbiyada ay ka soo baxeen kuna biyashubteen xisbiga mucaaradka wadani waxaan lahayn xisbiyada kala duwan baan ku jiray anigu waxaan ka soo baxay xisbiga wuxid naasir cabdi ma wuxuu ka soo baxay xisbiga wuxid waxaan u haynaa 2000 iyo 100 iyo 100 cod oo baraka ah waan u haynaa waan ugu ridaynaa cid kale ma leh una mahad celinayaa hoggaanka sare ee xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga musharaxiinta oo dhan dhammaantood waan salaamayaa waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo aad iyo aad maanta shucuurtiina islaama muujiseen waana ku mahadsan tihiin intaa kadib waxay iguna warbaahinta halkan kula hadlay ismaaciil aadan cismaan cabdilaahi ismaaciil cali ciro abiib diiriye nuur abiib timacad maxamed jaamic abgaal ismaaciil hurre buuba iyo mas-uuliyiin tira badan oo xilal u badan wasiira ka soo qabtay xukuumadihii soomaaliland ka soo arriminayay musharaxa madaxweynaha wadaniyaa uu hoos u eegay sixir bararkiina tagay 200 ayuu damqada wuxuu yidhi ilaahay hadduu igu guulay allaha ku guulay waxaan u kordhin doonaa buur ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland 200 madaxtooyadii baa seexan weyday kulmiyaa seexan waayey waxay yidhaahdaan xaguu ka keenaya wuxuu ka keenayaa tanad sheebka ku shubaysaan iyaynu ka dhaxalnay been ayaynu ka dhaxalnay kulmiye waa tano soo noqotay tan khayr baa goobtii waa waxa loo soo noqdo kulmiye hadduu yimaado waa tano soo noqotay
تن مخير بين لكوغنا بين موياني والله يا الفرتينا يا سننا والله يا اسمدر كيديكا هيدنا وحين تكذب دنكو ده هالكاكا اللي حقيها قود حسبك معارضك وضني محمد عبد الله رعد وقاميها قود حسبك معارضك وضني عرس علي حاج حسن يسودو كلا دكتر محمد علي مشرحة شكدا مدحوينكو حقين حسبك معارضك وضني محمد الله والله دورانا يا مدحوينا واكو مهدنين انا واكو لشغيني إذن كنا واكو إذن واتو ودد اللي دين دي سي حدا وفيرسو كوا عصيبا عدك إذن كدوني ودد يبايدك تشوتي صلماها ودد ما يسعطا كوا بدن وكلا يسعون ينا ما سعطان أما متكليبا ما سعطو وحان الدور يارين انتو يوران انو دسناي أي شيكتان ووحيد كدونا وارميا مقلي سعرين تا وارها دقي سنين وصحا باكدا واجيي أنا قي سلحلي حجير كان أقدا حيايا وحان لأي مركو ودن هو قوليستو كل بلانقات كووهر هيا إذن كان باهيدين يقاني توقوين هاسو قدميني طلبات waxaa soo dhiibtaan professor ismaaciil hore buuga isagoo hay keeno ana markaa waxan balan qaadaya in ay balantaasi fusho gudoomiye abdirahmaan maxamed abdullahi irwaana dhanka kale musharax xiligan isu diyaariyay hanashada hoggaaminta talada dalka ayaa dhankii ayaa iray ku qotomay soo dhawaynta xilibanada xisbiga ugu soo biiray iyo taageerayaasha sida weyn u soo dhawayay halkaas ka jeediyay waxaanu dhanka kalena eriyay isugu jira door xul iyo sidoo kale kaftan siyaasadeed kaga ganay xisbiga digooda kulmiye iyo xukuumadda Soomaaliland xilibanada deegaanka ka soo jeeda ee ku soo biiray xisbiga wadani iyo way la socdaan xilibanada deegaanada ka soo jeeda la socdaa oo ay lahaayeen nimadii halka naga tigay iyo hebel iyo hebel way aan badeero kale hadaba waxa dhinaca Saudiya awliyo ala waraaday mala ku ma yigi goor ma ya cadaan iyo qof kuwaasi ilaahay iyana soo aan badan bay lafti badan u sheegay kuwa kurmiye tagida anagu ku hambalyeynayna Soomaaliland waxaanu qabnaa anaguna rabnaa inay noqoto Soomaaliland wada leeyahay